ساك سوق قلي لبض أبو واحد نقول تلاقي قلي إني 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 نقال قريب قلنا عروضة عنده هذا كو أركان إن واحد كسو كردني سوقة سي أي نمرك أو هذا بيع مشترين والله دي رجلي بيع مشترك إن جي توبي إن جد حياة تاسين ودي رجلنا واحد كلو إن دي رجلنا إن دكت دينين وحلا جلس سود دجو أو يدنا إن شاء الله خميس تجين دون دكت داي صاين دين دين دونان سيدو شقينا سيو يو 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 سيو حقول سود دكان مركا آديات بانو مقوم هاد نقيا مر لبات iy mar saddexaad ba waana mahadsantiin imi kan waxaan ku soo dhawayn doonaa wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaanu si kaliya laabo soo dhawaynaynaa wafdigan ballaaran ee ka socda dalka ay walaalahan nahay ee jaarkan nahay Ethiopia ee ay hoggaaminayso madaxweyne ku xigeenka killerka oromada waxaanu leenahay iyo wasiirada ka tirsan killerka waxaanu ku leenahay ku soo dhawaada Soomaaliland ujeedada socdaalkoodu waxa weeyaan muxuu ahaayay inay ka qayb galaan arwada wax soo saarka warshadaha Soomaaliland oo Brito la ka dhici doonta ama ka furmi doonta magaalada Hargeysa safarkooda waxa iska kaashaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa safiirka iyo safiirku xigeenka iyo trade ee attachega Soomaaliland ee dalka Ethiopia oo runtii si weyn uga soo shaqeeyay hawshan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxay qayb ka tahay muxuu ahaay isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee dalkayna walaalaha nahay ee Ethiopia oo u yimid halkan inay indheeyaan wax soo saarka warshadaheena isla markaana ay muxuu ahaay tagaan oo ay booqdaan dekedda Berbera iyo mashaariicda ka socda waa dal aynu jaarnahay xiriir badan oo dhaqaale naga dhaxeeyo ku walaaltinimo naga dhaxeeyo kub diblomaasiyadeed naga dhaxeeyo Soomaaliland waxay u furan tahay muxuu ahaay wadamada gobolka wufud badan baana maalmihii u dambeeyay imanayay muxuu ahaay Soomaaliland oo ku soo dhiirranayay inay ka qayb noqdaan horumarka iyo nabadda Soomaaliland waxaan leenahay waa dalkiini labaad insha Allah we hope you will enjoy your stay in Somaliland this is part of our regional economic and social integration and we are very happy to have you here thank you very much and it's our pleasure to have you here your excellency soo dhawaada wafdigan ballaaran ee hoggaaminayso madaxweyne ku xigeenka kilinka Colombia waxa kala jira wafdi ballaaran oo xilliga Soomaalida ka socday oo saaka wasiir Cabdi ku soo dhaweeyay wajale labadooduba waxa u socdaan inay naga qayb galaan arwada wax soo saarka warshadaynta dalka Soomaalida waxa weeyaan labada kiliyan aad isku xilannahay xagga baa mashtarigeena waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida fiican ee habboon ee degdega ay uga soo jawaabeen dalabkii ka dalbanay oo aad ugu mahadsan yihiin safiirka iyo moogtay kooxda taajigeenu qaybta li waxay ka qaateen waxa weeyaan waxaan nahay laba umadood isku baahan warshadaynteena run ahaantii waxa ku socotaa moogtahay talaabooyin dhaadheer bay qaaday intii muddooyinkii dambe dadkan labada aan sheegay kelin waxa weeye laba dhinacyo badan ay isku xilannahay dhinac dhaqan dhinac ay ka sii walaalnimo iyo dhinac baa mashariintaba waxaa leenahay soo dhawaada wadalku waa dalkiinii beriya haddii la yidhaaho waxay ka qayb galayaan carwada waxaan weliba balaanka ah inay soo eegaan marsada Berbera oo halka balaanku uu yahay bacmashtarigooda nafaatiisuna ka furmo waa inaka bablayshakeennu maaha bablaysha weyn bablayshaka Berberaan u ballaadhaynin waa iyaga mainly waxa weyn Oromia oo bablayshan of almost 50 million oo ku nool yahay waana walaalaheen waxaan leenahay soo dhawaada wadankiinii labaad ku soo dhawaada You are welcome. What does it mean? Our brothers and sisters in Somali, this is our second home. We feel at home. Thank you for your hospitality. You know, as all of you knows, our relationship with Oromo and Somali Walalo, brothers and sisters society, you know, we are strong tie. Social
and economic integration we already have is very poor. It's not that much enough. We will talk together in tomorrow and the day after tomorrow. We will have fruitful discussion, inshallah. Things will be okay, things will be improved by doing together. We will share all, as you know, we are from the same Kush family. We are brothers and sisters, and geographically we are very near, like the same country. We have a struggle for our society together, inshallah. We will be, if Allah will, inshallah. Tolega waliti dufeni aragu yara kana Somaliland magala magdusho dufnejira aka motuma hargesa dufnejira aka motuma na noromiat ummani oromoda adan hawasuma dina ge isati fi waliti dufeni ummata Somaliti wajinkabu heddu aka ummata tokoti ummata lalamu nuti mati tokora warra kushirahi ada walinkabnu ada toko linkodana ummanni oromo ballaan amantii wal fakkaata waliin qoodata baadame saniin keessattu qotee bulaan keenya oomisha isaa specially qotee bulaan baha oomisha isaa karaa barbaachisaa ta'een karaa gahaa ta'een irraa fayyadamuudhaan wajjin wal qabate dhiibbaa adda addaatii irra ture kanaaf mootummaa asii mootummaa Somaaliilaandii wajjin walii galle akkaataa oomishni qotee bulaa keenyaa gabaatti argatuu fi kana dura waraqaa adii qofarratti yookaan kan namaa ture stikaadha. Ammoo oomishni kuni oomisha isaarratti abbaadhaa gatii isaa murteeffata waan ta'e jecha abbaan karaa gatii isaa wajjin cimsine itti fayyadamummaa uummata keenyaa guddisuudhaaf walii galtee uumuudhaaf walitti dhufeenya seenaadhaa duraan qabnu san aarramoo cimsine fayyadamummaa biyyootii lamaaniitiif tokko miidhamee tokko ka fayyadamu. Carraa kanaan mootummaa as Somaaliidhaa kana hedduu galatoomaa jennaanii maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin kana booda ammoo guyyoota lama. Kana booda as turra waan ta'e jecha dhimmoota tokko tokko kaafne diiteeyilii kan mari'annu ta'uu isaatii fi carraa kanaan simannaa nu gootaniif hedduu galatoomaa. Thank you so much.